ugu horeyn waan idin salaamay cabdixaafid adiga iyo bahda universal tv waxaan leeyahay hambalyo waan idin salaamayaa waxaan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aada siiseen in barnaamijkan aan ka qayb qaato furitaankiisa waxaynu ka wada dhareegsannahay ama ognahayba 28-kii august 2014 in dowladda soomaaliya ay gudbisay dacwad ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka dacwadaasoo ka dhan ah kenya kuna saabsan dacwadda badda sida nidaamka ama habraaca taariikheed procedure-ka uu yahay maxkamaddu markii ay qoraalka ama soo gudbintii dowladda soomaaliya aragtay waxa ay u dirtay kenya waxaa halkaa ka dhashay habraacii si jawaabidda iyo dooda aada keento iyo liidkeeda dhinaca kale hadba sida uu arko inuu keeno taariikh bay soo martay 2 February 2017 markii la isweydaarsaday qoraalaha iyo doodaha dhammaantood oo ay kenya markii hore gudbisay istahortaag ah maxkamadda cadaaladda adduunka inaanay u lahayn ikhtisaas ama waxa la yidhaha jurisdiction ama awood garsoor isgaageegii ahaa maxkamaddu xukun ayay ka riday waxayna ayiday soo jeedintii iyo dalabkii dowladda federaalka soomaaliya oo ah in maxkamadda cadaaladda adduunka oo loo igmaday inay bahweynta adduunka u kala gar noqdo si cadaalad ah inay leedahay awood ay ugu gar noqdo labada dhinac intii ka dambeysay oo ah 2 February 2017 ilaa iyo 18-kii December 2018-kii waxaa socday qoraaladii labada dhinac ee la isweydaarsanayay 17-kii 18-kii oo dhowr goor oo dhacda ah marna kenya soo gudbinaysay marna soomaaliya soo gudbinaysay mar walbana dhinac waliba uu halka uu ka daagan yahay doodiisa uu usoo gudbinayay maxkamadda cadaaladda adduunka oo ah qadal dhex ah oo dunidu ay ku kala garnaqsato soomaaliya kalsooni weyn bay ku qabtaa maxkamadda kuna qabtay looyaro iyo sharciyaqaano caalami ah ayaa gacanta ku haya horena u hayay mas-uuliyiin soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa ka shaqaynaya ilaa haddana ka shaqaynaya 25-kii June 2019 ayaa ahayd markii ay bilaabantay in dhegeysiga yacnihi meridka xukunka la ridi doono 9-kii ilaa 13-kii September 2019 ay maxkamaddu u asteysay iyo waqtiga ay dhageysanaysa dhinacyada doodooda qoraalada gudbintoodii iyo dhageysigii dacwadaha qoraalka ah ama lagu doodayaa waa uu soo dhammaaday hadda waxaa haray loona madalsan yahay in maxkamaddu ay dhageysato labada dhinac dhageysatana doodii afka ahayd oo ay labada dhinac soo gudbin lahaayeen ay ku doodi lahaayeen maxkamadda caalamiga cadaaladda adduunka horteeda qoraal dambe oo la dhageysanayaa ma jiro soo gudbin hab qoraal ah iyo dood waafaqsanta iyo dokumentiyo lasoo gudbinaya ma jirto howlahaasi waa soo dhammaadeen intii ikhtisaaska xukunkiisa 2017-ka February ka dambeysay ilaa 2018-kii ayay ku dhammaatay hadda waxaa loo ballansan yahay 15-ilaa 19-ka March 2021 in la dhageysto dooda afeed ee u kama dambaysta ah ee labada dhinac ee ku saabsan maridka muxuu noqonayaa xukunka dhinac waliba muxuu dalbanaya maxay tahay kalsooni weyn baanu maxkamadda cadaaladda adduunka aanu ku qabnaa shaqada fiican baa ka socota mas-uuliyiintii ka shaqayn jiray waa ka shaqaynayaan dowladda federaalku waa u wada feejigan tahay shaqo weyn iyo xil weyn bay iska saaraysaa gacantana ku haysaa sharciyaqaanadii guulaha hore dhaliyay oo ay ka mid tahay ikhtisaaska maxkamadda iyo gudbintii qoraalada rasmiga ah ee ay ku matalayaan dowladda soomaaliyana weli faylkii gacanta ayay ku hayaan waxaan inoo rajaynayaa insha allahu biidnillaahi tacaala kuna kalsoonnahay guul 2021-19-ilaa 19-ka March in ay ku soo dhammaan doonto ummadda soomaaliyeedna cadaaladda xaqa ah iyo xaqa ay u leeyihiin in ay helaan waxa ay ku doodayaan iyo cadaaladda ay ku doodayaan iyo xuquuqdooda ahaa dhul ahaaneed dhammaystir ahaaneed in ay helaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh